waxaan halkan oo ah London HD kula kulmay Maxamed Saciid BK ama Maxamed Mubarak magaca dambe ee loo bixiyay Maxamed horta markii hore soo dhawow walaal horta aad baad u mahadsantahay bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadsan kale inta ina daawanaysoo dhan aad baan u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysana waxa leeyahay cisiya sharaf ku noolaada magaca laygama bedelin waa naanay stadiye waa maxamed saciid cabdi bk laakiin culimmadu magacyo badan bay bixisay bulshadu ay bixisay waxaa ka mid a maxamed mubaarak hanti qaran maxamed de kun magac bay bulshada igu yeedhe laakiin maxamed saciid cabdi bk bk waa naanay igama faqayso markaa bakeri buu ahaa markii hore shaah baaban kula baxaymarka maxamed bal haddii imikaan u gudagalo su-aalaha dadweynuhu ay isweydiinayaan waxaa la leeyahay odaygii sidii uu fanka uga baxay waa la waayey meel uu ka dhacay waa la la-yahay waxa jira dadweyne far badan oo facebookyo la samaystay laleeyay waa bk youtube baa la samaystay laleeyay waa bk horta maxaa ka jira adigu se facebook ma leedahay walaal horta horta bulshada aan jeclahay ummadda soomaaliyeed aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan cisiya sharaf ku noolaadaan leeyahay reer soomaalilandna waan u hambalayanaya oy aad baan u jeclahay iyaga anigu behel bage baan leeyahay bagekaana waa kaad aragtay dee adna bulshada la wadaago ka runtaa inuu yahay usoo dhig maasha allah waxaana isticmaalayaan facebookyadan iyo waxaana isticmaalayaana waa ben bilaa markii aan hore ee fanka ku jirtay bay isticmaali jireen dad baa laga caayi jiro waxbaa la odhan jiray ha dhib bay igu hayeen dadka imika bejijka been abuurka magaca ku isticmaalaya horta fariin maanta ma u diraysaa war waxaan leeyahay yaxshoodaniyo dad oo arintaa ka baxa bulshadana waxaan u sheegayaa bejkayga runta ah inuu kanu muuqaalka ku jira wyahay way maxamed haddaan usoo noqdo dhanka kale iminka markii aan muuqaalka duubaynay ka hor waxa tira war calanka igu dhowe calanka igu dhowe calankii soomaalilan baa dhexdeena yaalla markaa horta dadweynihii reer soomaalilan ee markii hore aad ku guubaabin jirtay qaranimada iyo waddan jacaylka iyo maxaad iyagana maanta fariin xagga maga diraysaa bulshada reer soomaalilan ee cisiga leh ee sharafta leh ee wanaagga leh anigu aad baan u jeclahay ciddiyo calankaba dadku way igu maagaan waa cunsuri qarannimadaada iyo dadkaaga haddaad jeclaato qofku dee qabiilaysta maaha cunsurina maaha calankan in la weyneeyo in laysu taago intaba waan jeclahay marka waan salaamayaa daheesii haddaan iska dayay laakiin gabaygii iyo wadaniyadii iyo wixii baan ku gawaabinaya dhul badan oo bannaan baa jira laga soo gelayo marka waxaan leeyahay bulshada reer soomaalilan ee cisiga iyo wanaagga leh inaad ciiddiinna iyo calankiinna iyo nabaddiinna ilaashataa nin siyaasiyaha u joojinina nabadda ilaashada qofkaa dooranaysa ana gacanta idinkaa ku haysta sidaa markii hore samayseenba kasii badiyo maasha allah aad baad mahadsan maanta waxaan ku kulanay gob store brand iyo gaar ahaan shirkadda London HD oo muuqaalka naga duubaysa haaisku duuban oo isku shirkad keliya haddii bal aan su-aasha kale doonaya inaan kusii weydiiyo ay noqoto fankii waxaad sheegtay inaad ka baxday laakiinse maalmo dhaweyd si aadaa laiskula dhex marayay baraha bulshada iyo meelo kala duwan ba loo soo dhigayay in aad dib ugu soo noqotay oo aad la xamasamaysay aad heeso cusub soo saartay horta arrinkan maxaa ka jira horta walaal aad baad umahadsantahay allah ku karaameeyo kulankeenan aynu caawa ku kulannay halkan aad baan ugu faraxsanahay gob store iyo London HD-na waan u hambalyanayaa waa horta waa meel qurux badan maasha allah darka iyo kabaha iyo cadarada iyo qofku dee adeegu ubaahan yahay ka helayo waanu dhex fadhino qaabkay u egtayna waa dareemaysaanba waa u hambalaynaya cabdiqani farxaan oo inaga duubaya khabradana waxaan leeyahay shaqaalaha horu socda maasha allah walaal waxaan waa probagando wixii hore sanadkii aan fanka ka baxayay 2020-gii ayaan 63 heesood qaaday ilahay iga saamaxay markaa marba mawjad baa soo kacaysa marba mawjad baa soo kacaysa markaa qaar baa laxankii qaar baa markaa marba meel baa lasoo gelinaya dhib ha u arkin kowdi waa wixii hore weeye markaa say bulshadu iyo noolo ay ila socdaan youtube-kan waa inbagekan igala socdaan youtube-kayga aan leeyahayn halkan aan idiin soo dhigaya dee propagandada kaas waxa uu ahaa maxamed saciid bk maxamed mubaarak ay culimadu u bixiyeen dhawaanihii ugu dambeeyey aad baad umahadsantahay aad baad u mahadsantahay axmed maxamuud yuusuf oo ka tirsan sab tv
أحمد قدي قدي مقام ماملام بعوي سو مالي تساعدات ما كوبان بلي يا حبيبي ونكسن بان لي هبل شذي نداون إسا أسي شرف من منو هذا إلى أنت بكتا عافيه وعين كاسة أنت عاف ما تقبتنا هو سيادية أنت النبض هاي ستة هو بركة ده عالم كنا هيجو عاينة يجو تاجر